السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ساك هلكن عن السكوية ري ورباهنتا دبليدي مد جود هابا وحوية حلاني قيسارا قاه إن عن كهادلو لبعت هذا كجدا تعليم تا دورة جوارد كبنلان وبيش اللي حيل بعتن كيد أو كهادلي مدن عبد الله محمد حسن وزيرك تعليم تبلا أو كهله كجيت شيء جنا يدبات هذا كهيسته وزارة التعليم تدور الفدرالكا وكسهر كجيستي هنا كوال الشقيان سدي هرب وقش شقيين جيران شرع جي دستور كن أقول يا هاي نظام كواح برشة الدلكا وبلا أنا كجهو رئيسي هير جلنتيسا دور الفدرالكا يدور ذا هكله وحبين تكاد دور الفدرالكا وضلوا تنسل أن كسر شقينيسي مناهجنا كده جستي ولقينا العيب كيمان أقون سن أول هيد دور ذا درس كاي ودور ذا كله بشهادة اللي هو أدري جامع الله قص وبحي هير سري اللي هو قاري إلى بي إتش دي اللي هو سميه لقونا شقيه حد لما تدرس وزيركو وزير عبد الله وحكاية شيغاني وزير سقى ولقنا ودور ذا فيدرال كاها مدان عبد الله يقول أحبره برس ليسكو أو سميهي و أهيد إن أي إن أي دولة ده حبينا كه دولة فدرال كه أي يو حق عليه إن أي معمولان نظام كه وحبرشة ودجان كه يو أي دجينهين وحي دولة إسك كاشن عيان أو إسك شيء سين أو دستور يه موي إنت كله إن يو معمولان تاسو أه وحوافق سنة نظام كه فدرال كه والدنيا كتيرة وإنه أنا كقدر يعني لو نظام فدرال إنه كمان لانجين دولة قبائل بين اسكا هين دوردا كلي وند في امور كذا دوردا قبل سنه بين كذا يعني سلدانوين باي جرجيري ميلا قار كود بدنا اي كميت قيب كميدا انتاس اون باي نغ جرتي marka nidaamka federaalka aan qaadanay baa hogaya in dowladuhu ay ka wada shaqeeyaan saas dowladaha federaalka oo xukuumada dhexe iyo xukuumada kale mesela hadda aan soo qaadano waxaan ka hadli doonaa in Soomaaliya ay cilmi shaqo ka jiro ay qaadatay nidaamka federaalka 2004tii dabadeedna lagu qeexay oo lagu ansixiyay shirweynihii 2012kii August 1-deedii lagu qabtay Muqdisho oo ay kaga qayb galeen Soomaalida oo dhan oo lagu muxuu ahaay dabadeedna lagu daabacay dastuurka federaalka oo ku meel gaarka kaas weyn nidaamka federaalka aasaasiga ah oo dalka inkii shaki ka jiray halka horta ka eeb haddii aad dastuurka qodob qodob u eegtid qodobob baan hadda in tusaya reference ah qodobka saddexaad paragraph saddexaad wuxuu sheegayaa af ingiriis hadii lagu akhriyo iyo af soomaaliba wuxuu sheegayaa the federal republic of somali is founded upon the fundamental principles of power sharing in a federal system waxa weeye nidaamka federaalka ah oo soomaaliya jamhuuriyadda soomaaliya waxa weeye mid ku qotoma wax wadaag oo awoodaha lagu qaybsanaayo oo lagu wadaagayo dawladda dhexe iyo dawladda federaalka ka xubnaha ay awoodaha ku qaybsanayaan sida uu kala habboonayo artikala kale oo kaas sii qeexaya ka sii qeexis badan baa soo socda artikala dubious ah oo dadka qaarkii cuskado laakiin aan dhammaystirkoodii la fulinta ahaa iyo sidii loo fulin lahaa aan weli la gaarin waxa ka mid ah artikalka 30aad qodobka 6aad oo dhahaya dawladda dhexe waa inay ay dhaqan gelisaa nidaam curriculum oo standard ah oo muxuu ahaade waddanka oo dhan ah oo lagu dhaqmi karo taa macnaheedu waxa weeye qof intuu intuu meel fariisto wasiir baan hay federaal ahay anaa wax soo dejina iska samaynaya oo aan wax lagu shaqeyn karo ahay nidaam federaal ahayn waafsanayn oo qodobada kale oo dastuuriga ah oo arrintaas hordhaca u ah oo waxaan afgeeniska lagu yaqaano prerequisite aan la soo marin oo aan dhammaystirin intuu qaato kama dhigan karo custasho oo ku meel mariyo oo dusha kaga maro kuwa kale isagoo awood dowlad dhexe oo markaas xagga caalamka iyo xagga resourciga ka badan kuwa dowladaha kale qaarkoodna ay gacanba ka rabaan kuwa aan dakhliga lahayn inuu ku amar ku taagalayo xaq uma leh in la helo wax lagu wada shaqeyn karo oo national ah national framework ah waxay subject u tahay ama ku xiran tahay in marka hore ay soo dhameystirmaan waxyaalaha
laga rabo inuu dastuurku qeexo oo caddeeyo, qaarna lagu noqdo, qaarna si fiican loo qeexo. Dastuurkaasu hadda saa u laadlaado oo aan cagahan dhulka ku hayn meel hawaa laadlaada baalalna aan lahayn, kuwaas oo ah saldhig qodobada aan soo sheegi doono oo ugu horreeya qodobka 134 qodobka ah oo dastuurka wuxuu sheegayaa, oo magaciisa lagu yidhaahdo dib u eegid iyo fulinta guddiga xorta ah oo shanta ah oo dowladdu magacowday. Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalkana ay min xubin ku lahaan lahaayeen oo aasaaski ah, kuwaan baarlamaanada ka socday, wixii ay ka yimaada aasaaskaas dowladaha xubinta ka ah ergada ka socota xabadxabada ka socota shantan hadda Soomaaliya israacsan iyo shanta dowladda dhexe xageeda ka soo magacaabay, tobankaas waxay keenaan oo ku soo heshiiyaan oo dunida state ka muuqanayaan baa lagu salaynayaa. Haddii kuwa laga boodo waxa ka socdaaya waa meel aan hadda cidlaa bay ku dhacayaan hadhow, sida hadda ay ku socoto wey dhowr jeerna waan ka hadlay anigu. Maxaa weeye dowlad goboleed kasta ama dowlad xubinka dowlad federaalka waa in hal delegation soo magacowda oo ka qayb gala si uu ilaaliyo dantii dastuurka meeshii lagu noqonayo dib loogu noqonayo xaliga bedelayo dantii muxuu ahaa state iyo federalism systemkii inuu muusan wax loo dhimayn, iyadoo aad loo tunsan yahay meelo badan ay ka caddahay in la jarjarayo oo hadda maradba lug lala baxayo si ila marka dambe iyadoo aan taayar lahayn dhulka ugu dhacdo la yiraahdo maxaa ii sheegay ma shaqaynayso in saas la raadinayo, laakiin taas hadde dad iyo dadba waa u leedahay. Dastuurkaas waxyaalaha requirementiga oo laga rabo waxaa ka mid ah in haddii ayntaasi ku jirin oo tacliintii ay ka mid tahay waxa laga qeexayo qodobka sare uu ka mid yahay sida loo maamulayo, waa la rabaa dowladda dhexe iyo dowladda federaalka inay isla eegaan waxa ugu habboon iyo sida ugu habboon oo loo maamulayo tacliinta iyadoo nidaamka federaalka la ilaaliyo, taasoo ah dowladda laga daydaan ay jiraan ayna tahay duruufaha gaarka ay kala leeyihiin dowladuhu. Dowlad baa waxay tahay dhul agriculture beeraley ku taala ama u badan, duruufo gaar ay leedahay, tacliin gaar ay yeelanaysaa. Dowlad baa waxay tahay xoolo le keliya oo aan beero lahayn, duruuf gaaran yeelisa. Dowladaha waxay yihiin beeraley iyo xoolo isku jira, kuwa waxay leeyihiin beero iyo kalluumaysi iyo beero najiraala sida xijida iyo askar najiraala iyo kalluumaysiga, duruufo gaara kala jira. Marka duruufaha dartood si laysu wada faajiyo in mar inta laysugu yimaado waxaa la meel dhigo weeye oo lagu wada shaqeeyo waa laga maarmaan. Marka muxuu dhan maxaa u ah waxa la gashado oo lagu dhammaystiro dastuurka hadda laadlaada baa shuruud ah inuu dhammaystirmo frameworka la dhisi doono, kaasaa sharti u ah. Hadduusan dastuurkaasu dhammaystirmo frameworkaas uusan jirin, frameworkaas hadda nin intuu ku amar ku taagalay awood ku sheegtaa ma jiri karo. Tan keliya oo lagu shaqayn karo waxa weeye waxaan iyadu shardi ku xirayn oo sida qodobada soo socda oo kale. Maxaa yeelay dastuurkan waxaa dhammaystirkiisu waxyaalo badan baa ku xiran oo waxa weeye marka ku xiraado waa in loo waafajiyaa dastuuradii kale oo dowladda federaalka. Hadhow midna dusha kama mari karo, laysu guraa guddi loo saara aqoonyahana independenti ah, hadda la international expertise oo dowladda federaalka yimaa lagu daraa, waxaasoo dhan waa duruus u baahan dadka in laga wacyigeliyo. Dowladaha xubnaha ka ahna dowladaha wasiirada raga loo dhiibayo inay waxaas ay yihiin dad ka shaqayn karana marka horeba loo xusho, ee qof isagu intuu ku barbaaray waqtiyo ina ka horreeyey oo siyaasada hore la ahaa mar dowlad sibil ah oo muxuu ahaa unitary iska ahayd, iskuuladuna ayaan badnayn, maamulana ayaan jirin, degmooyinko dhan lasoo xiray, kumeelka kulligooda hal magaalo la isugu yimi, iyo waqtigii 21-ka sanaha oo ciidamada u talinayeen oo iyagu maaratay wareegta ku maamuleen wadanka, raggii ku koray ama iskuulada ka baxay wixii maskaxdooda ku jiray laguma maamuli karo. Waxaa loo baahan yahay dadka haddii iskuul dib loogu celiyo. Waxaan marka u yeerayaa dowladaha oo dhan ama ha ahaadeen mid state xubinka ah dowladaha federaalka ama ha ahaadeen dowladda dhexe in shuruucda lagama maarmaanka oo saldhiga oo federaalismiga loo wada hoggaansamo meel kastay kaga yaalin oo dastuurka qoran in loo wada hoggaansamo. Oo la raaco articleka 50 principle of federalism in the federal republic of Somalia, yacni mabaadida federaalka oo ku qoran articleka 50 ku qoran oo ka bilaama paragraph A ama ba ay ama ba abka u rabtid ilaa G ilaa meesha uu ku dhamaado. Masalan ba marka aan u raaco case-ka Puntland oo kale waad ogtihiin Puntland 20 sano ay jirtay imtixaanadii la qaaday, mid la qishay iyo mid la xaday iyo mid eex ka dhaxday
iyo mid aan kurgulumka intii dambe oo dhan sanooyinkii dambe ilaa 2019 kurgulumka israacsan baa lagu sameeyay 2019 wixii ka dambeeyay baa lagu sameeyay dowladda dhexe ragii ka joogay oo wasiirada markaa ka ahaana ay la qaateen ayaa ka jiray dastuurku wuxuu qorayaa artikalkaas wuxuu qorayaa paragraph-kiisa ba wuxuu qorayaa power is given to the level of government where it is likely to be most effectively exercised awoodda waxaa la siinayaa heerarka dowladeed meesha sida ugu habboon looga fulin karo marka maanta haddaynu joogno awoodda educationka ama tacliimta meesha ugu habboon maanta laga fuliyaa soomaaliya oo dhan waa budlaan taas cid inkiri kadhaa ma jiro shakina kuma jiro in iyada laga shigaal qaato weeye dowladaha kale oo hadda federaalka noqday oo iyagu aan weli hirgelin inta halka ayay soomaaliya budlaan ay gaadhay aan gaarina waxaan ugu yeeraynaa inay mar hore aan wasaaradda tagnayna anagoo senatorial kalaana waanu ku boorina gacan siiya statekas inay soo gaadhaan maxaa yeele waddanku waa hal meela dowladda dhexena waxaa waajib ku ah wixii lagaga hormarsan yahay inay ka qaadato kuna dhaqanto imaha inay furfurto hadba karaanigii ama sargaalkii qayb jooga intay tidhaahdo isaga soo kac tiir la bax muxuu ahaa kan hadduntee sida haddaba dhacday oo agaasimihii departmentiga imtixaanaadka oo muxuu ahaa wasiirka tacliimta dowladda federaalka oo qaato isagoo la taliya ka dhigtay intuu budlaanka qaatay filisay marka waxaa lagu filisay aana dowlad lacag dalka dhexaysa waay marka wax la aqbali karo maa waxaa kaloo meesha ka maqan in lagu dhaqmo baragrafka g ee qodobka kontonaad wixii laysku qabto in si daacadnimoah oo wada hadalah oo tifaftiran looga hadlo oo looga heshiiyo maaha midi midi ku taag iyo anaa muxuu ahaay magacaygu magacaa ka sarreeya dibadda laga ictiraafsan yahay maaha sidii meesha dalku si u wada shaqayn karaa rabaa waddankan meel fog baan ka keennay ilaa 19-kii baanu nidaam ku soo wadnay federation baa 2004 la qaatay inuu dib u noqdo ma rabno waa burburay nidaamka laysugu soo celin karaa waa midkaas keliya ciddii cillad ku ah oo aan la jaan qaadi karin dadka yay wareerin kolley waqti waa ka dhammaanayaay haddeeba inta goorta intay ciwaba isaga tageen waxaa kaloo meesha ku jirta qodobka 51 oo ah sheegaya in heerarka dowladnimadu oo dalku wada shaqeeyo waxaan umaleya warar badan waa laga maqlay hataa madaxweynaha puntland inuu leeyahay hal la wada hadlo ha laysu yimaado hal la wada hadlo oo maxaa laga wada hadlaya dan gaara oo state leeyahay laga wada hadli maayo mid gaara oo dowlad dhexe ay leedahay laga wada hadla layskuma bahayo awoodaha dastuurkuna waa qeexaya inta dib loogu dhammaystirmayo oo lagu noqonayo inta hadda taallaa ku filan haddee wax meesha loo socdaana waxa weeye xeerada salkeeda haddaan la wada hadlin xaggee wax loo wadaa mas-uuliyaddan ayaa qaadaya waxaa qaadaya cidda markaa iyadu amar ku taaglaynaysa waxayna ku qeexan tahay qodobka 1-ka baragrafkiisa 1-5 waxaa marka emphasis weyn saaran yahay qodobka 4 waxa weeye level heerarka dowladnimo oo dhan mid dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedka sida dadka afkiis u bartay xataa midda dowladda hoose ku jira dowladaha hoose ku jira waa inay ku wada shaqeeyaan sida dastuurku qeexayo iyadoon qoloona ayan awood sheega iyadu ayan lahayn oo in aan iyada la siiyo ayaan sheegan iyadoo aan ina taasanayn jir sida hadda muuqata qodobka 54 oo isaguna qeexaya oo qodobadaa hore oo dhan dhammaystiraya waxa weeye awoodaha dowladaha federaalka ee dowladaha xubinta ka ah ay kala yeelanayaan waxaa iyo khayraadkaba waxay ku imaanayaan wada hadal dhex mara dowladaha xubinta ka ah dowlada federaalka iyo dowladda dhexe intaan sharci laga dhigin baa laga wada hadlaa marka hore markii laga reebo afar awoodood foreign affairska arrimaha dibadda difaaca xuduudada defense national marka la yidhahdo waa xuduudada waxa weeye badda iyo biriga iyo cirka iyo maaha in laga difaaco dalka gudihiisa wixii markaas carqalad ku ahaa maamantara kuhar iyadana waa ku jiraan waa difaaci dalka weeye iyo socdaalka iyo muwaadinnimada ayaa maadan ah waddanka iyo siyaasadda lacagta siyaasadda lacageed ma jirto barkeeshin soomaali hadda maba jiroba waxa for jiriya oo la daabacay waa dadka lagu dhacay weli meelaha wareegaya oo aan maaha dowlado hore iyo wax samaystay aanan garanayn iyo suuq madow lagu sameeyey waxaa kaloo meesha yira
artikalka dhahaya 142 waa qodob oo dastuurka federaalka oo qeexaya dowladihi jirtay dowladaha jira waqtigii dastuurkan la ansixiyay 1 Agoost oo shirweynihii xamar lagu qabtay lagu ansixiyay 1 Agoost oo dastuurka federaalka ku meel gaarka hadda ah dowladihi ka hor jiray waxay ku sii dhaqmayaan dastuurka ay ku sii dhaqmayaan taas maxaa ku asqarsoon haddoo baa la iswaafajinayaa markii dastuurka maxay uu dhamaado dib u noqoshadiisa dib eegidiisa ay dhamaato oo loo dhan yahay maaha in dad laga tago oo statiska laga tago qabti kula ahaan lahaayeen markii ay dhamaato baa lala eegayaa yaa intaa la qoray la jaanqaadi kara maxaa ka siyaadaa maxaa ka baxsan dad aqoon u leh oo dhexdhexaada oo haddii loo baahdo international muxuu ahaayay ay ku jiraan expertis oo dowlad federaal ka yimi iyo aqoonyahan nagu badan jawaab ay yeelanay baa la isu keenayaa waa la iswaafajinaya uniform baa laga dhigay stuur walba oo federaal ah oo dowlad muxuu ahaay kumeelgaa dowlad muxuu ahaay xubinka ay leedahay duruufaheeda u gaarka wixii ku qortay iyada taqaan laakiin wax aan ka hor imaanayn dastuurka federaalka ah oo weyn buu noqonayaa markaa sidii la iswaafajin lahaa taasaa laga heshiinaya markaa kabacdi waa referendum loo qaaday inta ka horeysana waxa weeye wada shaqayn iyo wax u weelmado wada wadid iyo nidaamkii la qaato federaalka lagu wada dhaqmo iyo isku amar ku taagleyn la'aan iyo cidaan lagu xadgudbin la'aan iyo dalkii inaan meel wax laga joogsan iyo caqabado muxuu ahaa cunaqabateyna hadda cunaqabateyn tacliimeed baa hadda Puntland ka socota in lagu sameeyo sidii mid cunaqabateyn hawada lagu sameeyo mar Jubbaland oo kale taasoo kale ka socota mana la aqbali karayo annaga Puntland iyo Soomaaliya labadaba siday maanta tahay qayb kulahayn sida hadda ay tahay kasoo shaqaynay u joogna ka hadlayna ninan aan ku dhaafay waxaa lagu eedeeyay wasiirka tacliinta ee dowladda federaalka ah inuu waxba jiraan ka soo qaaday heshiisyadii ka horeeyay oo ay galeen prime ministeradii wasiiradii muxuu ahaay koowaad ee dowladda federaalka ah iyo wasiirkii tacliimta oo sida ka horreeyay wasiiradii tacliinta sida ka horreeyay masalan baa hadda ka soo qaadno oo loo baahan yahay in la ogaado dadku 23kii August 2009kii gaalkacyo waxaa loo gaaray heshiis ay kala saxiideen wafdi ka socday dowladda federaalka oo hoggaaminayay prime minister Cabdirashiid iyo wafdiga Puntland anigu markii aan hoggaaminayay prime minister Cumar Cabdirashiid waxaa la socday labadii wasiir Allah u naxariistay oo dhintay ku dhintay muxuu ahaay qaraxii Shaamow oo ahaa Allah u naxariistay labadoodaba ninkii tacliinta sare Ibraahim Cadow iyo wasiirkii Axmed Waayeel oo isaguna wasiirka tacliinta ahaa waxaa lagu saxiixay education tacliinta markii laga eego waxyaalaha kale ka sokow in 125 deeqaha dibadda oo la helo maadaama waaga jaamacaduhu ay si daciif ahaayeen xagga Puntland ay ka ahaayeen xamarna ayaa hadda waxba badan in jirin meel kale jaamacad ka furaynba in deeqaha la siiyo 125 Puntland ardada ka soo baxday iskuulada sare hadda badan baan ka soo baxaysa heshiiskaas waaga sala saxay heshiiskii labaad oo wasiirka uu banaanka dabadda u tuuray waxaa ka mid ah heshiiskii la saxiixay 12-kii waxaan leeyahay heshiiskii la saxiixay 12-kii March 2013-kii oo ay kala saxiixdeen wasiirkii anigoo markaa madaxweyne ahaa iyo prime ministerkii markaa joogay Cabdi Faarax Shirdoon oo sii ayiday heshiiskii hore iyo wixii kale oo la wada shaqayn karo in la wada shaqeeyo muxuu ahaay manuuxdkiisu ahaa waxaa ka dambeeyay heshiis kale way kala saxiixdeen madaxweynihii hore oo Puntland Cabdiweli Gaas iyo prime ministerkii hore Cabdiweli Sheekh Maxamed oo dowladda federaalka prime ministerkeeda markaa ahaa oo lagu kala saxiixday in shahaadooyinka dugsiga sare ay ku aqoonsatay in Puntland shahaadada dugsiga sare ay ku aqoonsatay dowladda dhexe oo federaalka ay ku aqoonsatay inay shahaadooyin sharciya nidaam sharciya lagu bixiyay iyadoo ay bixisay curriculum ay ku bixisay ay leedahay sharciyadii looga baahnaa oo muxuu ahaay laga filay ay leedahay wuxuu kaloo ku daray inuu warqada u diray wadamada dibadda loo aado scholarshipka sida Malaysia oo kale iyo muxuu ahaay inashaal yiraahdo Sudan iyo kuwa dariskeena iyo Yemen iyo Urdun iyo Oman misal inay ku jireen hadda ima hor taalo iyagana inuu yiri hal aqaabilo shahaadooyinkaas waa la aqoonsan yahay jaamacada waa lagu geli karaaye ha lagu galo iyo heshiiskaas 14-kii waxaa ka dameeyay kii 9-kii Juulaay 2015-kii oo wasiiradii markaa joogtay Khatra Bashiir Cali ay ku aqoonsatay in shahaadooyinka Puntland ay yihiin shahaadooyinkii sax ahaa oo dugsiga laga baxay iyadoo wakiil keentay halka
certify gareeyo endorse gareeyo inay sax tahay halka oo Puntland wasaaradeeda uu joogay oo markaas yani loogu daneeyay ardayda dibadda aadaysa waxa markaa ugu dambeyntii aan sheegayna waxa weeye inay khasab tahay in labada level oo labada heer oo dawladeed oo Soomaaliya ka jira inay wada shaqeeyaan dawladda dhexe iyo dawladda xubinta ka ah danta dalka dartiis iyo nidaamka federaalka dhowristiis minister Goodax marka dhaqankiisa sidaas ah waxa uu yahay mid aan intaa tixgelin oo ah mid ka hor imaanaya nidaamka federaalka lagu heshiiyey iyo wada shaqeyntii laga rabay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ummadda Soomaaliyana u danayn lahaa markii sidaa la yiraahdo waxa weeye waxa mas'uuliyadda marka yay aadaysaa marka mas'uuliyaddu ay aadaysaa loo meesha dalku madaxbu leeyahay mas'uuliyaddu waxay aadaysaa marka inta marka maamulka dalka Soomaaliya u sarreysa waxa weeye madaxweynaha ay aadaysaa madaxweynuhu soo dhex galo wax ka qabto haddii marka wasiirka tacliinta oo Puntland uu hadlay wasaaraddeena ka eed sheegtay annaguna aan maanta halka fadhino madaxweynaha waxaa la gudboon inuu soo dhex galo arrintaa waxaan marka aniguan wax kale ku darayn ugu yeeray madaxweynaha isaga waddanka madax ka ah arrintan isaga khusaysa in uu soo dhex galo wasiirkiisana uu siiyo amar iyo in la shaqeeyo dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ardayda Soomaaliyeed oo maanta ku cadilan nidaamkaas hadda muxuu ahaa hor istaagay oo cunuqabateynta tacliinta iyo waxbarashadii sare ah in uu ka waantoobo lagana hadlo wixii Puntland ay xaq u leedahay wasaaradda tacliinta iyo sidii awal xaq ahaan jiray oo hore intaas looga soo galay dastuurkuna uu wada qeexayona in xaqeedii uu soo saaro banaanka uu yiraahdo banaanka kamar waxaas xaq u leeyahay taas waxaa looga fadhiyay isaga anigu inta wax ku dari maayo madaxweynaha u sii dhiibi maayo laakiin waa ka warsugaynaa waana la gudboon tahay waana ku boorinaynaa inuu intaas sameeyo waxaan kaloo maanta halka sheegaya waxa weeye xaq maaha mana la maqli karo mana loo dulqaadan karo in Soomaaliya oo maanta dhismaysa oo horusocod laga sugaayo 5,000 oo arday oo ka qalin jabiyey sanad dugsiyeedkii hadda tegey 2019kii dugsiyada sare oo Puntland ay maanta meel cidlaa fadhiyaan oo jaamacadaha localka wixii geli karmay wixii ku talagalay inay dibadda wax kusoo bartaan maanta ayan aadi karin shahaadadoodana ayan ictiraaf haysan oo ayay labadyada ugu horreysay 12 sano wuxuu baranayay oo nidaam sax ku baranayay oo intaas soo socday inuu la yiraahdo sax maahi oo ma aqbalis anigu inaan saxiixo amagu inaan aqbalo oo sida anigu aan ilaahda sameeyo wasiir Goodax marka intuu 5,000 arday curyaaminayo isaga imtixaanaadku qaaday oo imtixaanad sax galay oo hal qisaa laga helin oo hal qalad aan laga helin oo si sax ku baasay oo intaas daba socday waxa ugu yeerayaa kuwii isaga laga xaday isagoo meel yarba ku maamula aan magaalooyin badan ba ayaan iskuulle ka jirin in imtixaanka laga xado in ay halkaas oo kale tiis isugu biyeeshwato taa lama aqbali karo waxaan ka rajaynaynaa in madaxweynuhu soo dhex galo arrinta wax ka qabto waxaan kaloo marka ujeedinayaa waano waalidiinta ardada dhashay ardada laftigeed iska dulqaata xaqiiq ahaan waxaan waa dhammaanayaa iska maalmo yar ama biilkaana la aqbali doonaa oo madaxweynaha soo dhex geli doona waa la saxi doonaa amaba hadda waqti aan dhaweyn waxbaaba isbedeli doona iska dulqaata jaamacadana waa yaalin waxaad sii dhigan karnaan ka dhigta cidii dibada niyada ku haysa intii awal ku qanacsanay halka wax ka barata ilaa masterad baa laga sameeyaa tii halkaan ka dhigta annaguba maanta intaasoo shahaadaan haysanaa kalaaskii lixaad baana todoba beri xamar u soconnay oo waddo ayan jirin oo dayaarad ayan jirin baan u soconnay waana ka noolay waanaga hadda waanta joogna oo in la hadleyno wax la naqaan idinkuna saasoo kale tihiin qalbi jab ma jiro niyad adkaysta wax galena yaan lagu fikirin in la sameeyo halaga la warsugo wixii soo baxa baan arkaynaa wixii aan soo bixi waayana dee dad baa jira waa laga hadlayaa mana la isku dhaafay xukuumad baa jidha annaguna waa joognaayo xaggaas aan xisaabannahay laakiin anigu golahaana kulama jiro wasiirka baarlamaankana kuma wada jiro isku baarlamaan ma ahayn marka xildhibaanaha jira golaha wasiiradana kula jira baarlamaankana kula jira iyagana dowrkooda la rabaa inay qaataan weliba mid baa jira wasiir dowladda tacliinta ah haddana magaalada jooga isaga ma aqaan wasaaradda inay sarkeen ma aqaan wuxuu qaban doono isagana door baa laga rabaa hadii lahaa idmo marka intaasaan ku soo gaabinayaa oo saxaafadeedkii maanta aan qabanayo ku taageerayay wasiirka
تعليمته دولة بندان إلها إن حنكر جينا إن وضد في عن أي كل ما عطوا بحنكر جينا إن شاء الله تعالى إذن كنا صبر إيمان يش أرددي والدين تدم الله سنت السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنساك هلا كان عن السكوي يا ري ورباهنتا دبلي دي متقد هذا وحوية حين أنا قيسارا أو آه إن أنك هذلو لبعتذا كجدا تعليمتا دورة جواريات كبنلان وبيش اللي حيا لبعتن كي أو كهذلي مدن عبد الله محمد حسن وزير كتعليمتا بنلان أو كهذلي كجيت شيء جنا يلبعتذا كهيسته وزارة تعليمتا دورة فدرالكا وكسهر كجيستي إني كوضع شقيان سيدي هرب وقول شقيين جيرين شرعي جاي دستور كن أقول يا هاي نظام كواح برشاد الدلكة وبدو أنا كجاه رئيسي هير جرين تيسا دور دا فدرالكا هي دور دا هكالي وحبين تكا دور دا فدرالكا ودول بعد سنة أنا كسر شقيين يسي منا هيجن كدة جستي ولي قلنا العيب كيمان أقوم سنة أول هاي دور دا هدرس كا يا دور دا كلب شهادة اللي هو جري جامع الله قصة بحي هير سري اللي هو قاري إلى في إتش دي اللي هو سميه لغونا شقي حد لبعت داس وزيركو وزير عبد الله وحكايه شيغانيه وزير سغا ودغنا ودولد فدرالكا مدان عبد الله غود خبره بريس ليس كو سميهي او اهيد ان اي اني دولدها حبنت كا دولد فدرالكا اي يغو حق ليهن اني مامولان نظامك وحبرشده ودغانك يغو اي دغانيهن waxay dawladda iska kaashanayaan oo isku heshiisiyeen oo dastuur ah mooyee inta kale inay ugu maamulaan taasoo ah wax waafaqsan nidaamka federaalka ah oo adduunyada ka jira oo inagu aan kaga dayanay loo nidaam federaal inagu meel aan lahayn jirin dawlad qabaayil bay iska ahayn dawladaha kale oo dadkii murka u dhan qabsaday bay ka dayanay saldanooyin bay jirjiray meelaha qaar kood oo buundaan ay ka mid tahay qayb kamida intaas oo bay inaga jirtay marka nidaamka federaalka aan qaadanay baa hogaya in dawladuhu ay كوضع شقيا ساس دولها فدرالكا ومن حكومة دحية حكومة كلب مثلا هذا عمل سوق هذا إنه وحان كهل الدولنا إن سوماليا أي جلسة كجتشرو أي غالتين نظام كفدرالكا على بعض يكون يأفرتي ده بدينا لغو غي حي ولغو أنسحية شروينه لبعض يكون يلبيه طبعاً كي أغسطس كود هذه لغو غفتي مقدسه ويكون غيب قلين سوماليا أوردن oo lagu muxuu ahaay dabeedna lagu daabacay dastuurka federaalka oo ku meel gaarka kaas weyn oo ka federaalka asaasiga ah oo dalka inkii shaki ka jiray halka horta ka eeb hadii aad dastuurka qodob qodob u eegtid qodob baan hadda in tusaya reference ah qodobka saddexaad paragraph saddexaad wuxuu sheegayaa af ingiriis hadii lagu akhriyo iyo af soomaaliba wuxuu sheegayaa The Federal Republic of Somalia is founded upon the fundamental principles of power sharing in a federal system. Waxa weeye nidaamka federaalka ah oo Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliya waxa weeye mid ku qotoma wax wadaag oo awoodaha lagu qaybsanaayo oo lagu wadaagayo dawladda dhexe iyo dawladda federaalka ka xubnaha ay awoodaha ku qaybsanayaan sida uu kala habboonayo. Artikala kale oo kaas sii qeexaya ka sii qeexis badan baa soo socda. artikala dubbiyoos ah oo dadka qaarkii cuskado laakiin aan dhammaystirkoodii la fulinta ahaa iyo sidii loo fulin lahaa aan weliyada la gaarin waxaa ka mid ah artikalka soddomaad qodobka lixaad oo dhahaya dowladda dhexe waa inay dhaqangelisaa nidaam curriculum oo standaar ah oo muxuu ahaade waddanka oo dhan ah oo lagu dhaqmi karo taa macnaheedu waxa weeye qof intuu intuu meel fariisto wasiir baan hay federaal ahay anaa wax soo dejina iska sameynaya oo aan wax lagu shaqeyn karo ahay nidaamka federaal ahayn waafaqsanayn oo qodobada kale oo dastuuriga ah oo arrintaas hordhaca u ah oo waxaan afgeeniska lagu yaqaano prerequisite aan la soo marin oo aan dhammaystirin intuu qaato kama dhigan karo cuskasho oo ku meel mariyo oo dusha kaga maro kuwa kale isagoo awood dowlad dhexe oo markaas xagga caalamka iyo xagga resourciga ka badan kuwa dowladaha kale qaarkoodna ay gacanba ka rabaan kuwa aan dakhliga lahayn inuu ku abar ku taagalayo xaq uma leh in la helo
wax lagu wada shaqayn karo oo national ah, national framework ah, waxay subject u tahay ama ku xiran tahay in marka hore ay soo dhameystirmaan waxyaalaha laga rabo inuu dastuurku qeexo oo caddeeyo, qaarna lagu noqdo, qaarna si fiican loo qeexo. Dastuurkaasu hadda saa u laadlaado oo aan cagahan dhulka ku hayn meel hawa laadlaada baalalna aan lahayn, kuwaas oo ah saldhig qodobada aan soo sheegi doono oo ugu horreeya qodobka 134 qodobka ah oo dastuurka wuxuu sheegayaa, oo magaciisa lagu yidhaahdo dib u eegid iyo fulinta guddiga xorta ah oo shanta ah oo dowladdu magacowday. Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalkana ay min xubin ku lahaan lahaayeen oo aasaaski ah, kuwaan baarlamaanada ka socday wixii ay ka yimaada aasaaskaas dowladaha xubinta ka ah ergada ka socota xabad-xabada ka socota shantan hadda Soomaaliya israacsan iyo shanta dowladda dhexe xageeda ka soo magacaabay 10-kaas waxay keenaan oo ku soo heshiiyaan oo dunida state ka muuqanayaan baa lagu salaynayaa. Haddii kuwa laga boodo waxa ka socdaaya waa meel aan hadda cidlaa bay ku dhacayaan hadhow sida hadda ay ku socoto wey dhowr jeerna waan ka hadlay anigu. Maxaa weeye dowlad goboleed kasta ama dowlad xubinka dowlad federaalka waa in hal delegation soo magacowda oo ka qayb gala si uu ilaaliyo dantii dastuurka meeshii lagu noqonayo dib loogu noqonayo xal ka bedelayo dantii muxuu ahaa state iyo federalism systemkii inuu muusan wax loo dhimayn, iyadoo aad loo tuunsan yahay meelo badan ay ka caddahay in la jarjaraayo oo hadda maradba lug lala baxayo si ila marka dambe iyadoo aan taayar ahayn dhulka ugu dhacdo la yiraahdo maxaa ii sheegay ma shaqaynayso in saas la raadinayo, laakiin taas hadde dad iyo dadba waa u leedahay. Dastuurkaas waxyaalaha requirementiga oo laga rabo waxaa ka mid ah in haddii ayntaasi ku jirin oo tacliintii ay ka mid tahay waxa laga qeexayo qodobka sare uu ka mid yahay sida loo maamulayo, waa la rabaa dowladda dhexe.